معالي محمد بدل يا إبراهيم دولا يورو وربعين تكل هذا أي مجال ده هرجيسة يا شعين الدعوت كده نهبو جسويال وعبشاي كموتيان بالشدة قاركودا يوجد بيان قلها وكيل هذا سومالي لان هذا بقى معالي محمد بدل يا إبراهيم دولا يورو وكهلا يدعوت ده يوجد بيان قلها وكيل هذا سومالي لان أي وحيد هذين أرنتي بوجن أن يعني هربا وجهت لي أرنت أص أه أرن بين أبور awogay haajii guud ee dollar laga been abuuray oo uu ka been abuuray ninka halka buuga qoray oo waxaanu ahayn waxaanu tirin gabayaanu tirin u yiri uu tiriyay oo aan jirin ayaan ka hadlayaa waxaan leeyahay gabaygaasi sidii hore baan u sheegay waa gabayaan haajii guud ee dollar tirin waa gabay ay tiriyeen kabacad niman kabacada wuxuu sheegay aan ina guru barwaaqo wuxuu sheegay wasiirku inaanu inuu ka dhaartay guuleed dhoolayre hadana isagoo uu ka dhaartay waxa uu ku qoray buuga waxa buuga lagu qoraa waa faafreeb waxaanan awoogayo maanta konton sano mootana aanu oranin ayaa buuga ku qoran waa qodob waxa aan halkan ka cadeynayaa waxaan u aashkatoonay aan baarlamaanka Soomaaliland aan madaxdiisa sare ee gudoomiyaha baarlamaanka baasho kale waxa uu nagu yiri aan aniga maxamed bedel markaa waan dhameyn waxa uu nagu yiri hawsha anaga wax ka qabaneyna oo gelayna haddii aanu nahay baarlamaankii muddo yar oo gaaban kadib ayaan gudoomiyihii kulanay maalin aan meel hudheel baan ku kulanay gudoomiyaha waxaan ku dhigay gudoomiyaha hawsha maxaad ka qabatay wuxuu yiri war hawshii madaxweynaha ayaa yiri hawsha anaa idinka xil qaaday anaana dhammaynaya idinku iska daaya waan ku farxay markaas waxa yiri madaxweynuhu kul hadduu yiri anaa dhammaynaya ma insha Allah uu dhammaynaya hawsha suuqa ka soo afkaysaa may dhammaan saddex bilood muddo aad ka dambaysay waxaanu ka sugaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland hawsha inuu wax ka qabto waayo balaayo dama la qabtay daba la qabto male buuggii fadeexadda iyo aflagaadada lagu qoray ee uu qoray inuu barwaaqo weli wax cid ka garowday iyo wax laga qabtay haba yaraatee midna ma jiro faarax nuur baa laga hayaa allahu naxariistee wax yaroo la maarayn karaa mariye ii door buuggan iyo ninka qorayba waa gardarro garab og Soomaalidu waxay ku mahmahdaa gardarro garab og iyo gaajo guri og iyo gabow geeri og saddexda midna lagama kacaba la yiri waa gardarro garab ogo siyaasiyiintiisii odayaashiisii guurtida ahaa iyo dadkii ninkani uu ka dhashay intuba waxay garab ku siiyeen buugga aflagaadada ugu qoray hablaha aanu qalmin ee birmageedada ah ee meel walba baaqa iyo dhiilada ka soo diray ee kuwii qurbaa joogay iyo kuwii dalka joogayba ay ka hadleen buugga hablaha lagu aflagaadeeyay way badan yihiin waxaa ka mid ah hablihii reer Hargeysa hadlayay waxaa ka mid ah hablaha reer Burco inaan ka mid ah gabaygii Danood baa ku jiray ee fadeexadda iyo cayda xambaarsanaa oo weliba ninka qoray uu sheegayo gabayaaga gabayga tiriyay qabiilkiisa halku ka soo jeedo oo keeni karaysa xumaan dambe oo ka dhalata gabayga waxa kaloo ku qoran aflagaado iyo ay foolxun oo ku saabsan inaan ka soo jeeda gobolka Sool gaar ahaan reerka Garaadada ah gabay aad u foolxun oo xubnaheedii taranka oo qaawan lagaga hadlayo waxa kaloo ku jira gabay kale oo ku saabsan inaan ka soo jeeda magaalada Garoowe inaan taasoo ka dhalatay qoyskii boqortooyada oo iyadana gabaygaasi uu si fool xun u sifaynayo xubnaheeda taranka runtii guud ahaan ma aha gabayada buugga ku qoran kuwa la akhriyi karo waa kuwa afkayga aan waan kala xishoonayo waa kuwa aan cidiba akhriyi karin xataa ninka buugga qoray inuu barwaaqo ayaan akhriyi karin madaxweynuhuna dadka isaga dhex u ahaa cod baa lagu soo doortay dalka iyo dadka iyo diinta ayuu u dhaartay inuu cadaalad sameeyo
marka waxa laga sugayaa cadaaladii loo dhaariyay waayo ninkani waa ninku xiraha uu ahaa waa ninki madaxweynuhu uu qaban lahaa waa Ridwaan Xuseen Yuusuf Arial TV magaalada Hargeysa.